tartanka qur-aan akhriska ayaa waxaa uu weli ka soconayaa xarunta idaacadda City FM iyadoo ay ku tartameen 4 arday ka kala socota dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar wadanaya warbixintaasi inoo haya. Tartanka qur-aanka kariimka ayaa weli si habsamo leh waxa uu ka socdaa xarunta idaacadda City FM, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa uu noqonayo mid xiiso gaara xambaarsan. Maalin waliba ayaa waxaa tartama 4 arday oo ka kala socda madrasadooyinka ku yaal magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle, kuwa oo ardada laga soo kala xulay. Haddaba tartanka ayaa waxa uu dhacay sidan. Tartamadan ayaa waxa ay yihiin
kuwa xiiso gaara xambaarsan isla markaana ay ku dartamaan ardada wax ka barata madarasooyinka ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV ga Afrika Cable, Jowhar.